badan ayaa liya marwooyin ba wali waxaan kula dhex jiray kamarada idinka oo saraar miid idin ka daawanaysan si leefa imanka meel kasto idin adduunka joogtaan ba waxa aan goorahan ba kamarada kula dhex jiray masuuliyiintii ka socotay wadanka Soomaaliland ee ka qayb galay shirki ka dhacay magaalada tan London waxaan imankana nasiib u yeeshay inaan la kulmo gudoomiyaheena Faisal Cali Waraabe waa gudoomiyaha xisbiga Ucud Faisal kusoo dhawow saraan waan soo dhawaad mahadsantahay aan warka ugu xiisaha badan ee Faisal iyada oo aydun hadeerna ka jeediseen qodobada badan idinka iyo madaxweynaha iyo wasiirada kale ee halka maraayay xisbiyada ka waa muhaafadka iyo ku mucaaradka dhamaantiin baa idinka isku duuban aan waxa u timaadeen dadkiini iyo ummadiini reer qurbajooga ahayd meel kasto ay ka yimaadeen ba runtii dadku aad iyo aad bay arintaasi dilaa ugu faraxeen hadaba waa maxay fariinta ka soo baxday shirkii aydun tagteen ee 4 dowladood ay isugu yimaadeen ee ugu muhiimsana dadkii u gudbinaysa ku sugaayay bismillaahir rahmaan rahiim bismakar waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadkii shirkan soo qabqaabiyay dowladda Ingiriiska idin rool fiican ka ciyaartay baan iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkan waxa uu weyn ka helay waxa weeye horta wixii Soomaali isku yimid wax ka faa'iiday inaga jirna ana waxa weeye wax aynu 20 sano la'een ayaan maanta subxaana wa tacaala ilaahay inoo hawl geliyay waxa weeye inaga waxa naga lumtay sumaddii aan lahayn waxaan xitaa naga lumtay itiraaf baad ka hadlaysaane in laba wuquuq iyo koonfur wax ay isku darsameen ayaa la qaldiyay waxa lay mar waxa beela ku kaaraya mar waxa gobolada 18 gool ku kaalaya wadada saxa waa la iska waa laga leexanay maanta waxaan helay in la yiri Soomaaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman sidii 60 ka wada hadleen waxay ku heshiiyana markaas baan ku ahanna taasba keentay guusha weyn weeye madaxweynaha iyo wafdiga oo loo qaabilay sidii aan loo qaabilin dowlad goboleed dowlad shaqaysa oo la ixtiraafin oo la siiyay protokoolkii madaxweyne ayaa idan ka soo baxday dad badan baana cad weeyaan muraal dilacay maxay ahayd waxa ummada reer Soomaaliland ay aad iyo aad is weydiinayaan qudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intee in le'eg bay dadka soo jiidatay 4 dowladooda meesha isugu yimid maxaa arintaas ay aad uga faa'iideynaysaa dadkaagii oo ku dhegeysanaya doorto waxa weeye waxba wuxuu ka run badan yahay ayaa laga jecel yahay ana waxaan inagu sheegayna maahan wax la cawajinayo oo interestkan lagu hagaajin laakiin wax taariikh dhacday oo la taaban karayo oo ay Mareykanka iyo Ingiriiska cidda hadasaaba ay qirtay inaanu dadnahay wax qabsan kara tiyoon dibadda wax aanu keenin dumaraad sameeyay dib heshiin sameeyay nabad waarta sameeyay waa la isla wada qaray marka waxa weeye taas waan fidinay intaasoo wadan oo hore u maqlin dalkeenana waa in la maqleen madaxweynuhu wuxuu la kulmay intaasoo madax ila ma karnay waliba madaxda abkimka aad iyo aad Soomaali gacanta kula jirta oo dowladda Turkiga kamid tahay iyo dowladda Qatar iyo Seychelles madaxweynaha Seychelles oo la kulmay marka waxa weeye faa'iido badan oo in helin haddana sharaga ka maqnaano ayaan ka helnay waa tii nagu dhiirigelintay markaan qiyaasnaa in war technicalka iyo ka maqnaanshaha keeba inoo khair badan markii waxaan aragnay inuu khair ku jiro oo faa'iido ku jirto inuu meesha qayb galaa taa maga faa'iido weyn baan helay hore u helin su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo iyadoo ay waqti dambaatay aanad si carabaysaa ummada reer Soomaaliland markii ay TV-yada daawato ama ay dadka waliba khaasatan qurbajoogi aan runta iyo xigmadda aan haanta gunteeda aan ogeynin waxay arkaan xisbiga mucaaradka iyo xisbiga muxaafiska oo kala hadlayay qofba uu mar gudoon miidiyaha isu adeegsanayay balse maanta yididiil cusub baa soo gashay sida aanu ka warheyno dadkii qurbajoog ahaa markii ay arkeen maalintii dhaweyto idinka oo gacmaysa haysta oo gelaya gurigii Down Street arintaasi runtii maxaad adiga kula tahay horta waxa weeye midaynta dalka iyo dadka xilkeedu xusaaniyay madaxda markaa xukunka haysa mucaaradku wuxuu leeyahay waxa la hagaajiyo mucaaradku wuxuu leeyahay wartalada wana wada leenahay wax naga sii oo kulmaha micin oo kula xukumaya laakiin waa inaan war wixii la gaadhayo ee tala ah wax la iska siiya marka markuu inaad arkaa amba saaxiibka amba ninka xusbiga ayaa uu taladii dalka wax kaa siin waayo oo respect ka weydid ixtiraamad ku leeyahay weydid oo laga yaabo marka qaar ka inuu xitaa noloshaada oo sidaa noo baqti si afrikaan iyo noolaane dhaqaale ka baabiyo tan waad ka ciideynaysa maga waxa weeye waa inuu xilka uu ka soo baxay hoggaanka inuu qofka hoggaanka ayaa ummada amba kala diri kara ama mideyn kara marka anagu markaan nil war halaga tashado waxan
anaga u horeyna u cidnaanay aan dhawaa waxaan hala laga tashado ay had ay eegna faa'iido ma noolay u ogolaaday madaxweynaha in laga tasho talana weydiyay aanu taladii baan ka seen een marka ma u maleeynaysaa inay isubakiin soo dhaweysay arintan iyo aynu mid imanka ka nahay arimaha siyaasadda hadaanu deeyagu ay qaloocin oo si abdul qadir ka awrkan ugu kacsan doorkan ma la xanmayso hadee la wado saahatana inta in ka badan baynu keeni doonaa bidlaahi kariim mudane faisal cali waraabe aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa miyaad wax fariinaho ugu dambaysa oo aad dadkaaga u jeedinaysaa jirka waxa weeye dadkeena innaga isburburine dacaadaha laynagu burburinay shisheey noo dhiibiyo aan ka fiirsano wada miidiyaha miidiyaha war ee dacaadaya la dhegaysa waa miidiyaheena waa inaynu fokuskeena aynu danta guud saarnaa shisheeyaha saarnaa teena aynu hoos u dhigna asan leh waan ku mahadnaqayaa dhammaan baa dadweynaha sharafta leh ee daafaha dunyada naga daawanaya wuxuu ahaa Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Ucud